degmada Alley Baday ee gobolka Gabeley. Waxaa lagu soo gabagabeeyay tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday degmadaasi, kaasi oo ay dawladda hoose ee Alley Baday u qabatay kooxaha heerka koowaad ee magaalada, iyadoo tartankani qayb weyn ka ahaa dadaalada maamulka degmada Alley Baday ay ugu jiraan dhiirrigelinta iyo kor u qaadista dhalinyarada iyo ciyaaraha si dhalinyarada looga badbaadiyo balwadaha iyo aafada taariibta. Ciyaarta finalka ee koobka Rabadaan Cup ee degmada Alley Baday ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmadaasi xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka iyo golaha guurtida Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka Gabeley iyo golaha guurtida Somaliland, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabeley, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Alley Baday. Waxaana halkaasi bilado iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ciyaartoyga kaalmaha hore ka galay tartanka iyo kooxdii ku guulaysatay koobka Rabadaanta ee degmada Alley Baday. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku dhiirrigeliyey ciyaaraha iyo inay ka fogaadaan aafada balwadaha iyo taariibta. Koobkani muddo badan buu soo qaatay, laba qaybood umaan doonaya inuu mahadnaqo oo dhallinyarada degmada Alley Baday ee sharaftoodii iyo sumcadoodii soo celiyey ee soo bandhigay kubadda wanaagsan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin xirfadda aad soo bandhigteen, anaguna waan ku qanacnay. Dhallinyarada wareegan ciyaaraysay ee aad ciyaaraysay waa sideed naadi bay ahaayeen, sideedan naadi, labadan naadi ee maanta wada ciyaariyay naadiga badiyey iyo kuwii laga soo beliyey waan hambalyeynayna. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intaan in ka badan inaynu qaban doono maanta oo Jimca oo ah Jimcihii bisha Rabadaan ugu dambeeyey. Waxaan ku soo gabagabeynay koobkii bisha Rabadaan ee ka socday degmada Alley Baday, kaasi oo ay qabatay dowladda hoose ee degmada Alley Baday iyo xisbiga kulmiye oo isaguna jaaysadaha iyo biladaha la bixinay ee maanta halka soo bixiyey. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalkii dadkii ka qayb qaatay oo ay ka midka yihiin dhammaan dhallinyaradii reer Alley Baday ee tiimankii kubadda ciyaaray ee si sharafta leh iyo karaamada leh u soo ciyaaray muddadii uu socday wareegani. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa labadii tiim ee sida gaarka ah halkan koobka isugu soo hadhay ee sida wanaagsan isugu hambalyeeyey, sida wanaagsanna isugu raalli geliyey, ee wankii tuuga kala galay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo qolada koobka qaadatayna waxaan leenahay hambalyada koowaad baad leedihiin, waan idiin hambalyeynaynaa. Cid walo ciyaartaa ka qayb qaadatay oo daawasho kaga qayb qaadatay mucaatarabuunkii sida wanaagsan ee nabadgelyada iyaguna u daawanaya kubadda ee habsamida ah, iyagana waan u mahadnaqaynaa dhammaantiiwoodood mahadsantii. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka alla laga imaado dowladda hoose runtii suuragelisay guddoomiyaha waxaweyn Mustafa iyo ku-xigeenka iyo xogeeya dhammaan halwadeennada dowladda hoose, iyo sidoo kale waa iyagana waxaa mahadle kooxdii laga badiyey horseed iyaguna ciyaar wanaag soo bandhigtay, iyo dhammaan intii kooxihii ka ciyaaray waxay wareegeen, waxay mudan yihiin abaalmarin iyo in la bogaadiyo. Maalmihii khayrka lahaa ee Rabadaan baynu ku jirnaa, 27-kiiba caawa noqonaysa ciyaarihii baynu halkan ku soo gabagabaynay. Xildhibaanadii iigu horreeyay baa hadalka dhammeeyey. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa kooxihii ka qayb qaatay maxaa la idhaahdaayey koobka Rabadaanta oo ahaa 9 naadi oo grade A ah. Runtii ciyaartii ugu dambeysay koobka goobjoog baanu ahayn, ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen kooxdii laga guuleystay iyo kooxdii guuleystayba. Dhammaantii waan idin hambalyeynayaa, ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen. Runtii ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan wax badan, bay ka qayb qaataan horumarkay, ka qayb qaataan bulshaday, ka qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo dhammaan kooxoho dhammina. Runtii waxaan leeyahay sidaas oo kale ku qurux badanta marka la kala badiyo in la isku hambalyeeyo. Waxaan soo gabagabeynay koobka ay qabatay dowladda hoose ee degmada Alley Baday yaa gabagabaa maanta oo bishii caawa 27-kii Rabadaan soo gelayso garoonkii baynu joognaa. Kubadda lagu ciyaarayay kooxuhu ku kala badiyeen, labadii kooxeed ee ugu dambeeyey ayaa halka ku ciyaarayay baynu u joognay, waa la kala badiyey, mid walba uu badiyey. Runtii dhallinyarada dhiirigelin badan waxaad horta saxafka u garaacdaan injineerka da'da yar ee degmadan xukuma, injineer Mustafa, injineer Mustafa oo hirgeliyay runtii inuu koobkan inoo qabsoomo saxafka mar labaad loo garaaco. Annagu waxaanu lahayn inaanu dhiirigelino xisbi ahaan, xisbiga kulmiye aanu dhiirigelino wixii abaalmarin aynu bixino, waanaanu daba joogi doona mar walba, waan idiin iman doonaa insha Allah. Ciyaaro kale waynu furi doonaa, naa taa idiinba la qaadaya haddii la yidhaa, haddaan noolaano. Waxaan ku gabagabeynayaa dhammaanteen intii dhiirigelinta la ag taagnayd Mustafa oo maanta guddoomiyaha degmada, iyo intii kasoo qayb gashay iyo ciyaartooyga dhammaan iyo dadweyne Alley Badaba, waxaan leeyahay salaami korkiina haato. Sikiriya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA degmada Alley Baday ee gobolka Gabeley. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam
هجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري جايجا حفيز كايجا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121